بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود الكسو دوادا قضبة ورقة ورباهنت اس بي سي كو ودوران دقيقة ده ورقة وهودا كجرو وحي إلا سعود سين دوناني واشر ماك حسين محمد عصاها تي قضبة عدكو داوان دونتان وحقيب كاه. madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya oo Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socday dawladda Qatar oo soo gaaray magaalada Baydhabo. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad bilad sharaf lagu gudoonsiinayay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. wasiirka wasaaradda warfaafinta dawladda federaalka Soomaaliya oo maanta xilka qaadis ku sameeyay qaar ka mid ah agaasimiyasha waaxaha kala duwan wasaaradda warfaafinta ee dawladda Soomaaliya. maamulka gobolka Banaadir oo kormeer shaqo ku tagay qayb ka mid ah wadooyinka dhismahoodu ka soconayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo kulan xog wareysi ah la qaadatay saxaafadda ka howlgasha gudaha Soomaaliland. wararka caalamka warbaahinta SBC kuwada ugu doorana waxaa daawadayaal qayb ka ah faahfaahin ka soo baxaysa ku dhawaad 25 ruux oo lagu laayay kaniisad ku taal dalka Masar iyo Mareykanka oo markab dagaal u diray badda Kuuriya iyo sidoo kale banaanbax xoogan oo gilgilay dalka Venezuela ayaad warkiyaga daawadeelku daawan doontaan. intaan u gudbin warkii oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadar yar oo sawir u qaadista ganacsiga.